magalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaa lagu wadaa inay isugu yimaadaan hoggaamiyaal gaaraya 34 oo ka socda qaarada Afrika oo ay ka mid yihiin madaxweynayaal, ra'iisul wasaarayaal, shakhsiyaad kale oo saameyn culus ku leh qaarada Afrika. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo inta u dhaxeysa 14ka bishan ilaa 18ka, waxaana ka qayb gali doona hoggaamiyaasha qaarada Afrika. Shirkan waxaa markaasi looga hadli doonaa xiisadda hadda ka aloosan gobolka geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia oo ka dhashay heshiiskii dhinaca badda. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Kowdi bishii la soo dhaafay Addis Ababa uu kula galay madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana heshiiskaasi uu sababay xiise diblomaasiyadeed oo cirka isku sii shareertay oo dowladda federaalkana ay ku qasabtay inay safiirkeedii Addis Ababa ay dib ugu yeerato. Waxaa lagu wadaa shirka ka dhacaya Addis Ababa inay ka qayb galaan saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, waxaana ka mid ah haweeneyda lagu magacaabo Molly Fee oo u qaabilsan xogayaha arrimaha dibadda arrimaha qaaradda Afrika. Waxaa sidoo kale shirka ka qayb galaya ergega gaarka Mareykanka u qaabilsan gobolka geeska Afrika, waxaana dhammaantood ay isku dayi doonaan inay dejiyaan xiisadda hadda ka taagan gobolka, gaar ahaan midda u dhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia. Lama oga madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qayb ka yahay madaxda ka qayb galaysa shirka Addis Ababa ka dhacaya 14ka bishan ilaa 18ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ka mid ahaan jiray madaxda ka qayb galaysa shirarka Midowga Afrika, laakiin hadda maadaama xiisad ay taagan tahay ayaa waxaa su'aal weyn laga keenay inuu ka qayb galayo iyo in kale. Filla Soomaaliya ma aysan xaqiijinin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qayb ka yahay 34ta hoggaamiye ee ka qayb galaysa shirka Midowga Afrika ee lagu wado 14ka bishan inuu ka furmo magaalada Addis Ababa. Ethiopia ayaa horey waxay heshiis ula gashay maamulka Soomaaliland oo dhinaca badda cas ku saabsan, kaas oo dowladda federaalka ay ku tilmaantay daandaansi iyo gardarro qaawan oo madax bannaanida dalka Soomaaliya Ethiopia ay ku sameysay. Khudaarta ha hartay guryaha iska taataalo, caleemanka qalalan oo geedka kasoo daato aan xaaqna aan gubno, caleeman qoyan, digada arigan oo banaanka iska taataala iyo lo'dan aan iska daadaadino aa la isku daraa, waa la isku saaraa dabadabaq, aa la isku saaraa. Cajiib macnaha waxaa la yaab leh qof inuu beertiisa kasoo tago oo meel imaad u dhaho hay-adaha gargaarkana caawiyaano, waxaas camal oo ku qoslaa markaan arko. Qosol oo keliya maane, waa labalabaanka qaadaa. Daawade, ma ogtahay mase la socotaa in haraadiga maqaayadaha iyo sidoo kale haraadiga khudaarta noocyadeeda kala duwan in dib loogu nafaqeeyo beeraha keliya ay u baahan tahay maskax, aqoon, aqli iyo farsamo? Waxaan ku suganahay hoyga nafaqeynta beeraha ee uu joogo Bucuri. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko arrintaasi ku saabsan iyo sheekooyin kale oo la xiriira nafaqeynta beeraha. insha allah insha allah haduu ilaah naftan ugu samo ramadaankan intaan ka dukaameysan haduu ilaah raado. Waa hal abuurka macalin Bucuri ee nafaqeynta beeraha. Muddo badan ayuu ku jiray hawshan isaga oo isticmaalaya haraadiga khudaarta oo uu ka soo saaro nafaqada abuurka, xitaa caleemaha qalalay iyo saxarada kibiliga ayuu u adeegsadaa beeraha. Qobka mooska, kan baradhada, haraadiga qobka sabuulka iyo caleemaha geetalaalka, saxarada kibiliga, tan lo'da, waa waxyaabaha ugu badan ee uu farsameeyo kana soo saaro nafaqo waxtar u leh dhirta. Waxyaabo la adeegsadaa jira marka oo natural oo dabiici ah oo kiimika aan ahayn oo beertan dhib aan kaga keenin, wixii kasoo baxa dhowna haddii aa cuntada aankay sun aan saameyn oo sun aan kugu yeelin caafimaadka ah. Compost shiil laha jira adduunka laga isticmaalo. Khudaarta ha hartay guryaha iska taataalo, caleemanka qalalan oo geedka kasoo daato aan xaaqna aan gubno, caleeman qoyan, digada arigan oo banaanka iska taataalo iyo lo'dan aan iska daadaadino aa la isku daraa, waa la isku saaraa dabadabaq, aa la isku saaraa, meelaa la dhigaa, waa la daboolaa, meel qabuubaa la dhigaa, isbuuc walba waa rogi,
اسبوع ولبا روغي سدح بلود كدب ايه نفقه او دبيعي اهاي ستا جيتكا سان او تابوتو فح او كوليه كم بس الله بطمس نواجره علين تكليه دو مدن ميل كو قلشي ايضا وحاو كو ابورتو هريكا سو بحدا مركا ما دوين كاسا لا ديك سدا ديقدان هاد او كبيليغ حاركا كبيليغ اد او في عينها ميلها حيابها كو يالو قولك بنادر هاد حيابه او بدنيه ان اركو عصبه كدلا اصلا والو ديك سدا مفانتي جيتك جريديسو كشبه جيتها حيابها كويال عصبه الارك اوكيريا اصلا ادو انفع مركو حيابه بدنا انفع لها جيرو ام بي كي هاجرتو ان بهال او دبد لها كانو ايدني او درتو او فيعنو عقارسو دوغيسو كو قرحنيسو ان وحا كمد ايه عصبه ايو ان سكرتي اللي بتد لاسكو قصو سدق دق ايدني مركو جيتكو اجبيجيسو كادعو سيعيو ونفقيسو ملبكي اللي بتد كمد ايه وحيابه بدنا لا ديك سجرو حشك لحوش حشك هذا كمد ايه علام تقلن علام تقين ان sometimes دا اكون اهشو تمن حب اكون عمل ججبني واكو شبه كره او شبه نفقو سيسينا احمد عبد الله او كو مغادر معلم بعوري وحو كميد يحي ددك هل ابوركودا كو سو بندغا برتا تيك توغا وح مالنتي او يمادا دلبات شقو او اه ابوريستا نفقينتا ديرتا غريها لوو بيرو يي قرخينتا بعوري وحو كهليا سببتا كو دليساي هل أبور كان كو أدن نفقين تدرتا محايو للي 1992 حليق عقا بررق أجيرو دقالها سوكي إن هايستين إذا ما قرمدا نو يمدو يونس سامر دهايو أركا صدو إن لبدو لدي هايان محاكمة هاي سعودي حالان لي سود ديجين أنا وعيال أهو ماشي إسكام مرينو وينو وعين شقي نسيان أنا وشنق فودي وينو قرتين ستو طولار أنا ماشي وشقينو إنك إذا إنك هايستي ان مركان اسبوع عمل اي اسبرنا ما نقدر مخيري ورنيو انت انا بدا ليدي هنا باهدان يا عقب بركان مخيتا ان عن غير اه مركز جواب واسين وي تلي كو خيغنك اسي او عيدنك نينك وتنين كو خيغي او مخيري ور بدا ما خا كدرنو دحاي دول بيريد ددكان ليهنا او باهدو ديلوسو مركو عن غيرنا وا هاي اريغاس دول بيريد قف كدو واحد بيرتو اننا باهد ديلين اماشي يغ سو بخدي waa markaas san u xanaaqay waa in wax la beerto xoogan saari sidii u yiraan hal meter qofki haysto in wax ku beeran karo taas ay ugu kariftay waxa uu aaminsan yahay in dhir waliba lagu beeri karo dalkeena hadii loo helo nafaqada ay u baahan tahay tijaabooyin uu sameeyay ayuu ku beeray geedka loo yaqaan afagaadada waxa uu rajaynayaa inuu sare u qaado abuurka dalka oo uu qayb ka noqdo horumarintiisa si loo helo Soomaaliya cagaaran anana iska danyara ahay خير سعد منه، إن مركان جارو وارجعنا إن الله ببص عنك عن ليه، إن إسكفرو أو قيمنا إن كده قيمنا مشروع كده جو وارجع له، لكن تاك تاك وجرن جروه، أبورك الصومال محاول جينا إن إنه خير ودن ود جرين إيه أو عقارن قفل بوب إنه بحب بيرتو، إن دتك محيد يجرن برده ما بحسه ودن كم كبحسه وابرو يعني وبحذي. waxay kala dhayn afgaanada ma ka baxay waa barogeenay waxaas ma ka baxay wixii dhan waa barogeenay wixii sahlin lahay oo soo saar lahayn waa tusnay anuguna ka gadeenin mana ka qarinin allahumma istaan marka soomaalida waxa ugu baaqay inay ka faa'iideystaano fursadan nool banin kale oo gaarsiyo isku tashtaano ajeeb macnaa waxa la yaab leh qof inuu beertiisa ka soo tago oo meel imaad oo dhaw heedaha gargaarkana caawiyaano waxaas amal oo ku qosla markaan arko qosol oo kaliya maana waa labalabaanka qaada markan walba intuu haysto ha beerto ha tacbado yaaniska oo maanta isoo booqateen shabeelle aad aad idinkugu mahadcelinaa ugu yaraan ugu dambeyn waxaan rabaa inaan salaamo macalinkayga qur-aanka macalin cabdiqaadir macalin moodi iyo macalimadeeda maadiga macalimad aasiyo dhammiyaasi carte salaan haliga gaarsiiyo أمانيكو إلينكو تاه سنة لي جرسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مسك حديثة وحي لسعتا دوني ده هرو مرتاي اي ديبو ورشدي سهر عديقة وحوالي باه سي مركا للوغة فايديستو لكن تبرتي سايا جرسي سنين إنو هلو قلب كفلا وقو سهليا شقدا وقعان تكو هايو